waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta u sheego inaan markhaati ka ahay macawinadii ugu horreysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday eraborka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raali gelinaynaa walaalaheen. Laba dalo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin. Waana soo dhaweynaynaa wixii dhacayna, waa idinka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, Allah naxariisti janno siiyo, oo ahaa aabihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meeshaa laga sii wado, gacanqabsiga meeshaa laga sii wado, mucaawinada meeshaa laga sii wado. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkani uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta inoogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.